Ururka dhalinyarada ee degmada Laaskeel ayaa deeq bugaag oo gaadhaysa 430 buu gaarsiiyey dugsiga sare ee Carbuduq. Bugaagtan oo loogu talagalay inay wax ku bartaan ardayda kala duwan ee deegaankaasi waxaa soo bixiyey maayirka magaalada Berbera, waxaana munaasabad loogu qabtay dugsiga sare ee Carbuduq. Inta ay munaasabaddaas socotay, waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana xubnihii kala duwanaa ka hadlay halkaasi yiraahdeen: waxaan isugu nimid maanta deeq bugaaga oo aan kala wareegayno ururka dhalinyarada Haydal ama Hormood Youth Development Association. Deeqaas waxay dhan tahay 430 buug. Ugu horreyn, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ururka dhalinyarada deeqda ay maanta nagu soo wareejinayaan. Codsigii ugu horreeyna kolley kayskuul ahaan aniga ayaa gudbiyey, ururka dhalinyarada u gudbiyey, maadaama ay yihiin urur dhalinyaro samafala oo voluntary ku shaqeeya. Sidaa daraaddeed, ururka dhalinyarada waxay kala kaashadeen bugaagtan maayeerka magaalada Berbera, Cabdishakuur Ciddin, oo isagana aanu aad iyo aad ugu mahad celinno runtiina bugaagta kharashkeeda isagu soo bixiyey. Bugaagtii laga keenay gobolka Saaxil ee degmada Hadeer Baxmayo Berbera, maayeerka degmada uu soo Hadeer Baxmayo soo bixiyey, Hadeer Baxmayo ay kara soo habeeyeen ururkan dhalinyarta la yidhaahdo Hormuud ee degmada Laaskeel, degmada Carbo. Waxaan leenaa anagu hadlay magaca waalidiinta, wayna soo gaadhay bugaagtaasi, waanu gudoomanay halkii ay ka soo baxeen. Iyo Hadeer Baxmayo maayarkii ururkii dhalinyarta waa u mahadnaqayna macalimiintii Hadeer Baxmayo dalabka samaysay, de waa lagu mahadsan yahay. Maayarka soo bixiyey bugaagtan iyo gudoomiyaha intaba way ku mahadsan yihiin. Mar labaad baan ku salaamayaa salaanta Islaam ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay maamulaha dugsiga ee qabanqaabiyey iyo maxaan ku dhahday ururkan Hormuud ee uu gudoomiyaha ka yahay Cali Cabdi Xuseen iyo maayarka Cabdishakuur Ciddin, isaga iyagana salaam baan siinaya, waana ku mahadsan yihiin. Codsigu wuxuu ka yimid maamulka dugsiga. Waxaanu codsiga uu ka codsanayay waxay ahayd ururka dhalinyarada Haydal kulley. Waxaanu galay dadaal baan anaguna u galay in hawsha fulinteeda aanu samayno. Markaa kolley anagoo ka jawaabayna codsigii, markii aanu eegnay baahiyaha ugu muhiimsan ee dugsiga aan maamulka la tashanay, waxyaabihii ugu muhiimsanaa anagoo eegayna maamulka wax loo soo gudbiyey inay yihiin manhajkii oo la bedelay, loola guuray manhaj cusub oo ay wasaaraddu soo daabacday, sidii loo heli lahaa manhajka inaanu baadi goobno oo sidii bugaagta ardayda looga saacidi lahaa aanu hawsheeda galno. Kolley maalintii uu noo soo gudbiyey maamulku, halkii abaanu hawshii ka bilownay, waanan u dadaal galay codsigii iyo howlihiidii sidii aan u dooni lahaynaa waanu ka hawlgalay. Waxaan horta halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo markii aanu saa ugu tagnayba weji farxad leh iyo si wanaagsan noo qaabilay. Askeel hadday noqoto wasiiro, hadday noqoto iyo hadday salaadiin noqoto, hadday waxgarad noqoto, dhammaan dadka deegaanka ka soo jeeda waa inay ka qayb qaataan horumarinta waxbarashada degmada Laaskeel, oo ay u baahan yihiin manhajka cusub ee keentay wasaaradda waxbarashadu, oo ay degmada oo dhan u baahan tahay, oo iskuulladii dhexe u baahan yihiin, oo iskuulladii sare u baahan yihiin. Maanta waxay nagu wareejinayaan bugaagtan aad arkaysaan ee quruxda badan ee halkaa taalla ee manhajka cusub ee Soomaaliland oo ay noo keeneen. Waxa halkan aanu mahad celinayaa ciddii mashruucan lacagteeda bixisay oo ugu horreeyo maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Ciddin, oo ah qofkii ugu horreeyey ee maanta waxtarkiisii halkan ay ka muuqato. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.